kulan wacan oo wanaagsan ku soo dhawaada daawadayaal warka galwari media qodobada ku daawan doontaan waxa ugu dooron madaxweyne Farmaajo oo garab maray nidaamka awood qaybsiga beelaha kadib markii mid kamid ah beelaha waaweyn ee afarta ah uu geystay xadgudubyo culus dawladda Mareykanka oo loo ogaaday in Soomaaliya keenayso sanadka soo socda 2020 gawaarida dagaalka gawaarida waxa kamid ah kuwa aan miinooyinka karin yaa bixiya markii lagu hor istaagay xildhibaan Daleed Xasan Aadan oo ku wajahneed gado xisbiga uu hogaamiyay Sheekh Mukhtaar Roobo oo dawladda Soomaaliya xabsi guri ugu jira Muqdisho ayaa ku hor yimid dhismo ay dawladda Djibouti ku sameynayso dekada Baraawe taariikhdu waxay tahay 28 bisha 10aad sanadka 2019 inta maqashan oo faahfaahsan ku soo dhawaada daawadayaal yaa bixiyay markii lagu hor istaagay xildhibaan Daleed Xasan Aadan oo ku wajahneed gobolka Gado xog aan helnay ayaa sheegaysa in markii lagu hor istaagay xildhibaan Daleed Xasan Aadan ay ka dhoofto garoonka Muqdisho oo ay aado gobolka Gado uu bixiyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xubnaha la hadalnay ayaa noo sheegay in maamulka garoonka lagu amray in ilaa amar dambe aysan xildhibaanada baarlamaanka aadin karin gobolka Gado iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah hadii ay dhacdana inay ka baxaan garoonka Muqdisho ay ku bixi karaan oo kaliya amar sare sababta amarkan loo soo saaray ayaana la wadaagin saraakiisha garoonka diyaaradaha Muqdisho balse waxay muuqataa mid la xiriirta isbedelada amni iyo kuwa siyaasadeed oo ciidamada Itoobiya ay ka wadaan gobolka Gado ee koonfurta Soomaaliya xildhibaan Daleed Xasan Aadan waxay ka soo jeedaa gobolka Gado gaar ahaan magaalada Luuq oo ay deegaan doorashadeeda ku soo baxday waxayna ku beeltahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hase yeeshee waxay ka mid tahay siyaasiyiinta fikir ahaan diidan madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo waraysi ay siisay VOA ayaa markii la xanibay isniintii ay ku tiri dawladda hadda jirta cid kasta oo ka ra'yi duwan waxay la gelisaa dagaal sida aan xogta ku helnay Farmaajo ayaa ka cabsi qabay in xildhibaanada tagaya gobolka Gado koonfurta Soomaaliya ay caqabad ku noqdaan qorshaha ay dawladda kula wareegayso gobolka iyadoo kaashanaysa ciidamada Itoobiya Korneel Cabdullaahi Cali Macow oo ka tirsan saraakiisha horeenisa ayaa sheegay in amarka lagu hor istaagay xildhibaan iyo qof kale oo sar uu yahay mid ka yimaada madaxweynaha talada haya balse aysan bixi karin qof kale kaliya madaxweynuhu ayuu ka imaan karaa amarka noocaas ah ma jirto qof kale oo qaadan kara hadii uu qaatana waa go'aan qar iska tuurnimo ah ayuu Korneel Cabdullaahi Macow yiri hadii uu sanahayn amar ka soo baxay madaxweynaha waxay ahayd inuu jawaab ka bixiso sababtoo ah wax sahlan maaha in xildhibaanad xasaanad leh lagu hor istaago waliba deegaankiisii u socday ayuu yiri Korneel Cabdullaahi Cali Macow ka mid ah saraakiishii hore hay'adda nisa xilligii dawladii kacaanka Korneel Macow ayaa ku taliyay in golaha shacabka ay u yeeraan madaxweynaha Soomaaliya halkii ay u yeeri lahaayeen wasiirka amniga Soomaaliya iyo taliyaasha booliska iyo socdaalka madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda ayaa ilaa haatan ka hadal hor istaagii lagu sameeyay xildhibaan Daleed Xasan Aadan oo ka tirsan golaha shacabka gaar ahaan kuwa ku heebta ah madaxweynaha Soomaaliya balse la saftay dhanka mucaaradka ah hay'adda nisa oo markii hore la sheegay inay bixisay amarka ayaa iska fogeysay sida xubno ka tirsan u sheegeen caasimadda online dawladda Mareykanka ayaa la ogaaday in Soomaaliya keenayso bilowga sanadka soo socda 2020 gawaarida dagaalka waxaa kamid ah gawaarida kuwa aan miinooyinka karin sida lagu qoray website-ka Defensive Web shirkadda soo saarta gaadiidka kala duwan ee ciidanka ee lagu magacaabo Nafister ayaa waxa la siiyay mashruuc ay gaadiidka dagaalka ku geynaysa Soomaaliya 25 bishaan ku gudo jirna November ayaa shirkadda Nafister la siiyay heshiis ku kacaya malaayiin kun oo dollar oo ay bixisay wasaaradda gaashaaniga Mareykanka waxaana lagu sheegay heshiiskaasi inuu yahay mid qiimihiisu go'an yahay shirkaddan ayaa lagu leeyay in ciidanka Soomaaliya u soo saarta laba nooc oo ah gaadiidka ciidamada oo dhexdhexaad ah oo ah kuwa ganacsi ahaan loo soo saaro sida heshiiska dhigaya shirkaddan ayaa laga doonayay in gaadiidkaasi iyo qalabka dayactirka Soomaaliya gaarsiiso sanadka 2022 laguna wareejiyo dawladda Soomaaliya gaadiidka la filayay in shirkaddan Soomaaliya keento waxaa kamid ah 70,000 oo ah kuwa qaada xamuulka dhulka ayna isticmaalaan inta badan dawladaha adduunka
gawaaridan ayaa la sheegayaa in midkiiba uu qaadi karo culays gaaraya ilaa 5 tan, waxaana xusid mudan inuu leeyahay qol lagu keydiyo hubka, waxaana markiiba raaci kara 20 askari, waxaana sidoo kale ka mid ah gawaaridaas kuwa qaadi kara ilaa 13 askari iyo konteenarada sahayda lagu qaado ciidamada. gawaaridaas la filay in Soomaaliya la keeno ayaa waxaa ka mid ah mid si weyn u anfici doona dowladda Soomaaliya oo dagaal kula jirta dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana wiikar oo ah gaari la tacaali kara miinooyinka jidadka lagu aaso, sidoo kalena ka hortagi kara gantaalada garbaha laga rido. waxayna sidoo kale gawaaridan leeyihiin goob ay isku badbaadin karaan 2 ilaa 3 askari marka lala helo qarax, wuxuuna qaadi karaa ilaa 36 tan. gaarigan ayaa waxaa ku xiran qalab balaastiga oo lagu magacaabo interfaced explosives, kaasoo qabanaya shaqada ah in la qaboojiyo qaraxyada iyo miinooyinka, wuxuuna ku xiran yahay qaybta dambe ee gaariga. Mareykanka ayaa Soomaaliya siiyay kaalmo militari si ay uga qayb qaadato dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab, balse waxay joojisay bishii Diseembar 2017 markii saraakiishii ciidamada dowladda ay ku fashilmeen inay soo gudbiyaan xisaab xirka cuntooyinka iyo shidaalka la siin jiray ciidamada, balse waxaa dib loo bilaabay bishii Juulaay ee sanadkan, inkastoo aysan ahayn sidii markii hore loogu bartay. dowladda Mareykanka ayaa ku adkeysatay joogitaankeeda militari ee Soomaaliya sanadkii 2006, waxayna saldhigyo ku leeyihiin Kismaayo iyo Beledowle oo ka kala tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose, halkaas oo ay ka qaadaan weerar lagu fuliyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lala beegsado goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. saldhigga ugu weyn ee Mareykanku ku leeyahay Soomaaliya ayaa ah midka Beledowle, waxaana ku socda dhisme casri ah iyadoo lagu bixiyay 12 milyan oo lacagta Mareykanka ah, waxaana la filayaa in la dhameeyo dhamaadka sanadkan. dowladda Soomaaliya weli si rasmi ah ugama hadal heshiiskaasi Soomaaliya lagu keenayo gawaarida dagaalka oo casri ah, waxaana xusid mudan haddii ay arrintaasi suurto gasho inay ciidamada dowladda ka caawi doonto dagaalka ay kula jirta Al-Shabaab. Soomaaliya waxaa weli saaran cunaqabateynta hubka, mana helin ciidamada dowladda Soomaaliya qalab casri ah tan iyo burburkii dowladda Siyaad Barre, waxayna taasi keentay inay ciidamada dowladdu ka adkaa waayaan Al-Shabaab oo ka taliya deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. madaxweyne Farmaajo ayaa baalmaray nidaamka awood qaybsiga beelaha Soomaaliya laga soo bilaabo shirkii Carta, waxay wax ku qaybsanaysay nidaamka beelaha ee 4.5 oo ah 4 beelood iyo beesha shanaad, taasoo xal loo arkay inay Soomaaliya isku aamini karto oo lagu gaari karo nidaamka dowladnimo, maadaama dowladihii hore ay u burburtay cadaalad darro iyo dulmi loo geystay qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. madaxweynayaashii soo maray dalkan laga soo bilaabo shirkii Carta, Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariistay ilaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ilaa xad isku dayi jireen inay isku dheelitiraan awood qaybsiga beelaha si loo abuuro kalsooni iyo isku soo dhawaansho ummadda Soomaaliyeed oo kala hirdhowday. madaxweynaha haatan talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu gebi ahaanba iska indhatiray dhammaan qaybtii beesha direed ku lahayd qaybaha kala duwan ee dowladda marka laga soo tago wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada. tusaale ahaan taliyayaasha ciidamada oo loo qaybsan jiray 5 beelood, madaxweyne Farmaajo markuu xilka qabtay waxa uu meesha ka saaray qaybtii beesha dir ku lahayd. dhammaan taliyayaasha kala ah nabad sugidda, booliska, taliyaha guud ee ciidamada xoogga, asluubta, abaanduulayaasha, taliyaha lugta iyo dhammaan ku-xigeenadooda beesha direeda hal xubin lagama siin marka laga soo tago taliya ku-xigeenka labaad ee booliska Soomaaliya Sakiya Xuseen Axmed. waa wax lala yaabo madaxweynaha beesha uu ka soo jeedo ee beesha Daarood inuu iskugu daray taliyaha ciidanka booliska iyo taliya ku-xigeenka ciidanka lugta, taasi oo ah qabyaalad aan geed loogu soo gamban iyo dib u soo celin dhaqankii sababay in dalkan uu burburo. dhacdadii u dambeysay madaxweyne Farmaajo ku doodsiiyay qaybta beelaha direed waxa ay ahayd waxa uu xilkii ka qaaday xeerlaliyii hore ee qaranka Axmed Cali Daahir, wuxuuna ku bedelay inay isku reer yihiin, taasoo si cad u muujinaysa dagaalka cad uu kula jiro beesha direed. arrinta cajiibka ayaa ah beesha direed malahan madaxweyne, ra'iisul wasaare, gudoomiye baarlamaan, intaas iyadoo aan loo xaqsin ayaa haddana meelihii kale ee awal nidaamka 4.5 u ogolaaday lagu wadaa xilka qaadis. waxaa kale oo intaa dheer Somaliland oo israhaan ku abtirsata beesha direed waxay dowladda Farmaajo kula kacday cunaqabateyn dhaqaale iyo mid siyaasadeed
oo aan abid la arag oo keenaysa cuqdad iyo sii kala fogaansho hor leh. intaas marka laga soo tago waxaa lagama maarmaana in xisbiyada siyaasadda dalka kuwa isbedel doonka ah iyo dhammaan dalnayda siyaasadeed in arrintan aan laga aamusin oo loo istaago wax ka qabashada intii aysan reebin saameyn xun oo aan wax laga qaban karin oo ummadda Soomaaliyeed sii kala fogeynaysa. waxaana shaki ku jirin in biri loo arki doono beelo badan oo cabanaya oo loo hareer mariyay xuquuqdii siyaasiga ahayd ay lahaayeen. sidaan xogta ku helayna beesha direed waxa ay ku maqan tahay talo iyo go'aan ay ka qaadan doonto siyaasadda guracan ee farmaajo ku maamulaya dalka. xisbiga amniga iyo cadaaladda ayaa ku hor yimid mashruuc lagu dhisay dekedda Baraawe. xisbiga amniga iyo cadaaladda uu hogaamiyo Sheekh Mukhtaar Roobo Cali Abu Mansuur oo xabsi guri ku jira dowladda Soomaaliya ayaa ka hor imaaday safar uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftigaran ku tagay dalka Jabuuti. safarka Laftigaran ee Jabuuti ayaa salka ku haya sidii maalgelin loogu heli lahaa dhismaha dekedda Baraawe oo la filayo in waqtiyada soo socda uu ku shaqeeyo maamulka Koonfur Galbeed maadaama magaaladaasi tahay caasimadda rasmiga ah ee maamulkaasi. xisbiga amniga iyo cadaaladda ayaa ku doodayay in madaxweynaha Koonfur Galbeed lagu soo doortay qaab aan sharciga waafaqsaneyn, sidaas darteedna uusan awood u lahayn inuu mashruuc ku soo qaato dhismaha dekedda Baraawe. xisbiga ayaa sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka jirto dhibaato badan iyo musuqmaasuq isla markaana aan weli xal loo helin dhibaatadii ka dhacday Baydhabo. ayna ku baaqayaan dowladda Jabuuti inaysan soo faragelin arrimaha Koonfur Galbeed ayna joojiso mashaariicda ay doonayso inay ku bixiso dhismaha Baraawe inta laga helayo madaxweyne sharci ah oo ay ku qanacsan yihiin dadka reer Koonfur Galbeed sida lagu qoray war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga amniga iyo cadaaladda. daawadayaal waa naga intaa warkii aad kala socoteen.